ciidamadan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya isla markaana ka cabanayay mushaarlaan in muddo soo wajahday ayaa waxay la wareegeen qaybo ka tirsan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidankan oo ka gadoodsanaa mushaarlaan sida ay sheegeen sanadihii ugu dambeeyay ku haystay qaybo ka tirsan Baladweyne ayaa saaki ka soo baxay difaaciyada ay kaga jiraan qaybo ka mid ah wadooyinka laga soo galay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Meelaha ay markaasi ciidamada xirteen ayaa waxaa ka mid ah wadada dheer ee laamiga isla markaana ka soo dhacda buundo koobaad xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Baladweyne, ayadoona ciidamadan ay gabhaan bicilanayeen gaadiid isku kala goosha magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Waa kuwana qaar ka mid ah ciidamada gudoonsanaa oo warbaahinta la hadlay, ayagoona sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay aysan qaadin wax mushaar ah, waxaana ay si kulal u eedeeyeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada booliiska iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ay sheegeen inuu ballanta ugu baxay, taasoo ahayd in markii bisha ay dhammaato ay qaadan doonaan gunno mushaar. Wuxuu ka saabsan yahay horta waa isbitaal. Isbitaal waa degdeg waay, waa dhiig joojin. Booliiska haddii aan nahay shacabka u shaqaynaa, waxaanahay dhiig joojin. Waxaa la doonayaa in la dareemo waxaan ku shaqaynayno, shacabkaan u shaqaynaa. Madaxweynaha cusub waxaan ka codsanaynaa jeneraal Xaamid 24 saacadood soo jeedahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaa afka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan halkan ka cadaynayaa kana sheegayaa inaan 4 sano shaqaynaya bila xaquuqlaan. Guddoomiyahan cusubna markii la doorto uu yiri xaqiina bil kasta aanaa idin soo doono, iyadoo ay saastaan uu noo sii dheereeyay inuu difaacna geeyo. Kabacdina difaaci aan 5 bilood ku jirna sanse bila xaquuqlaan oo dib noogu soo noqon maalinta uu qaatay katarabiilka oo difaaca noo qoday kabacdi oo soo nagu soo noqon. Marka madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inuu xaqeena raadsho nagana qabto gobnatoriyaashan isku keenay diidiiba. Waxaa maanta meeshan lagu jarabay muddo dhan 5 sano aan dalkan difaacayno. Waa ku dhibnay raggii waxaa ka mid ah aniga raggii qaar ahaa kul dhacay saldhiga ka mid ah. Tanihii booliiska horato oo saacid baa bartaan ugu yimiday. Hadda hal guddoomiyaha tagay nafiska oo istaal madiina anoo ku jiro dhaawacay hatay. Ninka asoo gacanihiisa xalanayga soo qaaday istaal madiina keena waa. Shantaas aan mushaarlaan lahayn intaan ciidankan waa ugu mad. Dowladda hal qof oo moog ciidankan la barnaanta meesha ka shaqeeya. ma jiro taliyaha qaybta iyo gudoomiyaha gobolka gibigada laba oo isu qabalaya waa la shaqaynay shaqo wanaagsan la shaqaynay difaacyo nageey meela cayimanoo magaalada ka baxsan ayuu nageey hantidayni iyo dalkayni waxaan annaga jaab ahaanta guugayni waxaan ka qaadanay ayaan ku dayactirnay meeshii uu nageey annaga xilligii oo maamulka hadda guddoomiyaha ahaayo ka horreeyay waxaan nahay xasan sheekh xilligiisii nimankii lagu xareeyey itoobiya ku xareysateen muqdisho oo markii la xareeyey oo sidii ugu jiro guddoomiyahanna afkiisa wuxuu noogu ballan qaaday maalinkau jagada la wareegayo intay in la xiro. Dhinaca kale, saraakiisha xukunta ciidamada booliiska ee gobolka Hiiraan ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan ciidamadan qabsaday qaybo ka tirsan magaalada Baladweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Telefishinka Caalamiga ah, SAB TV, Baladweyne.